aniga saaxiibkay hadalkiis waana u sacbiyey waana ila fiicnahay, laakiin hadalka waa isfurfuray, meelo badanuu galay, baasaboorow galay, shaqooyinuu galay, waxau galahayeh mataqaanaa xaquuq, xaquuqdu waxaa maqan xaquuqdii dad badanoo wakiilka nahatiisa ahaa maqan. waxaa ka mid ah niman naga shaqo badan dalkana ku soo noogay, howlgabna laga wada dhigay ama noqday oo janannaa kornaylaa oo gaashaan la sarayaala, gaashaan la dhexayaala, gaashaan la yaala, ka sii hoos askar qadsan oo tiro badan, reerkoodina ka maqan, guryahoodii joogin, hawd ku jiryaala. anna sida loo daneeya ay iska yar tahay, xuquuq ay leeyihiin oo xuquuq ciidamana ayan jirin. anigoonan hadda kuwabaabihaynin oo un dhahaynin xuquuq heli maysiin, xuquuqdiinina ma haysatiin aan dhahayn, oo shaqadooda ku dhiifi gelihaay, kuwaasaa wax walba mudan. lacagaha meelaha lagu kala dirdiray mudan yihiin. nimanka xildhibaanada ah waxay mas-uul ka yihiin dalka, wixii madax ka ah, waana lays wada heystaa. waxaa lays wada heystaa anaka shacbigaan heysto, ayagaana soo doortay, ayagaan xuquuqdoodii inaan u doodnay tahay haq. sharciyo badan oo yaal oo na sugaya waa jiraan, qaarkoodna dood badan ay yeelan doonaan, oo qaar dowlad goboleedo ka dhexeeya iskuna wada khilaafsan yahaa soo socda. lana rabo in ciyuuba hore gacanta loogu dhifto, laakiin hadda kanaan joognaa. shaqaalaha dowladda ayagana sidoo kale waay. qofti wax yar qaadato waardiyi yarna leh, baaburi ku socotana leh, iyadu waa qof ladan, waa qof caymato. xaquuqda maqan waa badan tahay. tan waxaan qabaa in ama lagu daro ama laga hormariyo xuquuqda ciidamada, midla shaqaalaha retayarka oo ay u qaylahayaan xildhibaanada ama sanataradana, waxaa ka mudan janannada ayagoon waxbadan qaadahayn guryahooda ku qombobay, oon mudnaan haysan, oon tixgelin haysan, oo ku rafaadsan, oo wada jiran, oon baasaboorro qabin, oo waxa saanada hoy leeyihiin haba yaraatee aan qabin. shaqaala la mid ah na way jiraan, aniga dood badanaan maqlay, haweenku waa doodayaan xuquuqaa ka maqa, dhallinyaro waa doodii xuquuqa ka maqan, waa la xisaabtami doonaa. haweenka xuquuqda ka maqan, haweenku waa badan yahay. aniga hooyaday waa noosha, aabbahayna waa nooli, gurigooda soo ma dhaafaan,
حقوق كم قرن ما جرت ما موجك إن مك إسقلافين أو نمبدن إسقلافين حقوق كم قرن المهر ضوجود أبت كود أرجنا حقوق كم قرن لكن أنا كل بهين حقوق كم مغرنا وأنا كل سويهين لكن أنا كل سويهين راضي يا هان وحبذا كم مغل أنا وقتك للسوق واجع الله شغض وبذنته هل يسحى كم يو وحيا دوق يا قبال اللي المهان وضل هين أفكود وديري هو رده كران راضي يا شوا كجران المهان وضل هين تلفزيون يا ش وان أضوغوت أرق كوا سير هذي أنا هذي يقول أسير هين هي حقوق هبل عم مغن شاي هبل عم مغن بالكاد هو جسيبت كزمار كي أضاله واقع الشوارع وحلها وحسف يعني لو جب راندو وحوال لو مدين هي ماش وح مدن وهوس على قصاب بلابو وركن بين تتكلو قارجي هاي يان لقد إجني رنت على صور نقدو waxa noo qabsan waa noo qabsameen haliira waxa noo qabsamina abahalga aamusa am waa wili haliira laakiin hadii been la iska dhajiyo dalkaan haddu rafaad ku jiraa waasi rafaad assalaamu alaykum.